kulan wacan daawada mar kale ku soo dhowaada macluumaadyadii ugu dambeeyey dagaalka falastiin iyo israel oo reer galbeedka taageere ka helaysa milatariga israel oo dhaawaca ka qaadan la marinka ghaza taangiyadii ugu badnaana laga burburiyey kadib markii shan aag dagaal ay isku fara saareen ciidanka falastiiniyiinta xaqudirirka iyo milatariga israel ee kaalmada ka, ka helaya kuwa maraykanka diyaaradaha duuliyola-aanta maraykanka oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka socda marinka ghaza oo israel ay ku xasuuqaysay shacabka falastiiniyiinta xeerilaaliyaha guud ee dalka ruushka uu iska diiday in kiis argagixiso uu ku soo ogo ururka xamaas oo loo aqoonsado kadib cudsi kaga yimiday maamulka isra'el madaxweynaha dalka turkiga rajab dayab erdogan oo ku dhawaaqay in xiriirkii isgaarsiineed ee ka dhexiya xafiisyada turkiga iyo midka israel si toosa loo jaray macluumaadyada kaadaasoonee la xihiira qodobada aynu soo sheegnay eeaan ku eegayaa barnaamijkeena falanqaynta siyaasada eo arimaha amniga balse marka hore fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda facebook lana wadaag barnaamijka saaxiibada wixii tale iyo tusaaleaan ay noogu reeb qaybtoosee fikirka dadweynaha mahadsanid aynu ku bilownay xafiiska dacwad so-ogaha guud ee dalka ruushka ayaa iska diiday inuu kooxda xaqudirirka falastiiniyiinta xamaas ee dagaalka kula jirta gumaystaha israa'iiliyiinta ee dhulkooda qaadanaya u aqoonsado urur argagixiso iska diiday xeerlaalyaha guud ee dalka ruushka oo sharaxaya mawqifkiisa ayaana waxauu sheegay in aysan weligeed dhici doonin kiis argagixiso oo loo aqoonsanayo ururka xamaas ee looga soo ogo dalka ruushka tani waxay la macno tahay in ay khalad tahay in dhaqdhaqaaqa falastiiniyiinta loo aqoonsado urur argagixiso umana aqoonsan doona ayuu ku yidhi mawqifkiisa dabcan sida warbaahinta ruushku ay falanqaynayso xeerlaalinta guud ee dalka ruushka ama dacwad so'ogaha guud ee dalka ruushka waxaa codsiga argagixisada loogu aqoonsanaya xamaas u gudbiyey maamulka israel ee xasuuqaya shacabka falastiiniyiinta jawaabta xeerlaalinta dalka ruushka iska diiday in xamaas ay u aqoonsato urur argagixiso ayaa timid kadib markii ifanof meliknof oo ah madaxweyne ku-xigeenka guddiga caalamigah ee difaaca xuquuqda aadanaha laanta ruushka uu cudsi u diray xeerlaaliyaha guud ee dalka ruushka igoor karasnof isagoona ka dalbada in xamaas loo aqoonsado urur argagixiso dabcan wfalanqeyaasha dalka ruushka waxay sheegayaan in mas-uulka cudsiga u diray ay ka dambaysay oo danaha israel u adeegayey inkastoo aanay si rasmi a xamaas ugu aqoonsan dhaqdhaqaaq argagixiso haddana ruusku waxa uu cambaariyay weeraradii israel iyo falastiin dhex maray labada dhinac madaxweynaha dalka ruushka falaadimir putin ayaana goor hore waxa uu sheegay in israaiil aysan iyadao is-difaac daliishanaysa aysan duqayn karin shacabka masaakiinta ah xukuumadda madaxweyne putin ayaana soo jeedisay qaraar lagu dhexdhexaadinayo falastiin iyo israiil kuwa uu noqonaya laba dowladood oo darisa laakiin dalalka reer galbeedka ayaa gaashaanka u daruuray sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalka ruushka ayaa carabka ku adkeeyey in xasilooni darada gobolka bariga dhexe maraykanku mas-uul ka yahay haddii laba dowladood oo darisa aan la helin aan la xalli karin waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi qodobada kale inoo soo socdo waxaa ka mid a khasaaraha milatariga israel soo gaaray kuwa oo dhaawacyada ka qaadanla marinka khaza iyo taangeedii ugu badnaa oo laga burburiyey balse aynu eegna madaxweynaha dalka turkiga rajab dayab erdogan oo ku dhawaaqay in xiriirkii taleefan ee xafiiska ama madaxtooyada dalka turkigu ay la lahayd xafiiska ra-iisal wasaaraha israel benjamin netanyahu la joojiyey sabab la xiriirta xasuuqa shacabka falastiiniyiinta wasaarada arrimaha dibada turkiga ayaana sidoo kale sabtidii ku dhawaaqday in ay u yeertay safiirkeedii u fadhiyay israel zakir osgan iyadoo loo eegayo musiibada bini'aadanimo iyo xasuuqa israiiliyiintu ay ka geysanayaan marinka haza xafiiska madaxweyne erdogan ayaa ku nuuxnuucsaday in dalkiisu aanu gebi ahaanba joojinaynin xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya israel laakiin uu si kumeel gaar ah u joojiyey maadaama israel ay xasuuqaysa shacabka birmageydada ah hogaamiyaha turkiga ayaana soo jeediyey in dalkiisu u u ciyaari karo doorka damaanad qaadka haddii heshiis nabadeed laga wada shaqeeyo israeil iyo falastiin isagoona wacad ku maray in uu samayn doono wax kasta oo lagu joojinayo dhiigga daadanaya inkastoo xukuumadaha riyaad iyo dalaalka kale ee carbeed ay sheegayaan iyadoo colaadu socoto in heshiiskii caadiyeenta israeil iyo falastiin uu halkiisi yahay madaxweynaha dalka turkiga rajab dayib erdogan <muchos> ayaana mas-uuliyadda <muchos> dhiigga daadanaya iyo xasuuqa marinka gasa ka socda dusha u saaray ra-iisul wasaaraha israel benjamin netanyahu dhanka kale xubin sare oo ka tirsan xamaas <muchos> taxaqudirirka ayaa waxay warbaahinta gobolka bariga dhexe u xaqiijisay in hogaamiyaha xamaas garabka siyaasada ismaaciil haniya uu kulan la qaatay saacadihii lasoo dhaafay hogaamiyaha iiraan sayid cali khumeyni ama ayatullahi cali khumeyni osamo hamdaan oo ka tirsan xafiiska siyaasada xamaas ayaa waxaa warbaahinta iiraan u xaqiijiyey in hogaamiyaha siyaasada xamaas ismaaciil haniya oo jimcihii gaaray dalka iiraan uu kulan la qaatay aayatullahi cali khumeyni kuwa ka wada hadlay sidii taageerada xamaas la siiyo midda dhaqaale iyo mida militari looloo sii kordhin lahaa iiraan israa-iilsha xasuuqaysa shacabka falastiiniyiintana looga hortegi lahaa iyo iskaashii labada dhinac ay ka yeeshaan si kastaba ahatee kulankii u dhowaan la yeeshay ayatullaahi khumeyne ayaana kusoo beegmaya toddobaadyo uun kadib markii ururka xamaas ee xaqudirika ay dagaal ku qaadeen todobadii bishaynu ka soo gudubnay dhulka laga haysto israel ay xoogga ku haysato dagaal u dhexeeya ciidamada israa'iil ee taageerada ka helaya kuwa maraykanka iyo sidoo kale kuwa xamaasta xaqudirirka ayaa waxauu ka dhacay shan aag dagaal oo ka tirsan marinka khaza agaga oo lagu kala magacaabo sabra saytun dajir iyo sidoo kale ascolona iyo deegaano kale oo ay kamid tahay waqooyiga marinka gaza saacadihii lasoo dhaafay afhayeenka cisudiin al khazaam muuqaal kooban oo bartooda telegramka lasoo dhigay waxauu sheegay in afar iyo labaatankii saac aynu kasoo gudubnay ay gubeen <imitation> in ka badan afar iyo labaatan taangi oo taangiyaasha qaaliga israel ay ku dhaaratay lagu magacaabo markeefa kuwa uo ku fadhiya qiimo gaaraya laga bilaabo saddex dhibic shan milyan ilaa toban milyan <imitation> oo dollarka maraykanka ah waxaana muuqaalada xamaas ay baahyse laga arkayay taangiyada <imitation> oo si toosa loo burburinayo iyagoo <imitation> adeegsanaya qoraga r b g seben-ka ee kuuriyada waqooyi ay samaysa ee garabka laga tuuro howlgalka dhulka milatariga israel ee taageerada ka helaya kuwa maraykanka ayaa waxa uu kala kulmay marinka khaza khasaarihii ugu baanaa waxaana xamaas ay xaqiijisay in tiradii ugu badneed oo askar ah ay ku dishay marinka ghaza sidoo kalena taangiyadii ugu badnaa ay ku burburisa kuwaasuo kuru dhaafaya afar iyo labaatan taangi iyo aadiid gaadiidka kafilan waxaana burburintooda loo adeegsaday gantaalaha yaasiin boqol iyo shan iyo qoryaha r b g-ga ee taangi <imitation> dilaha ee garabka laga tuuro muuqaallo caddayn ah oy baraha bulshada ku baahiyeen ayaana laga arkayaa burburka taangiyada isra'il oo ku gubanaya marinka ghaza dagaalka oo ka socda shan aag dagaal israa'iil wax horumar ah ciidankoodu kama aysan samaynin kuwa falastiiniyiinta oo halkaa ku diyaarsanna waxa ay ku soo dhowaynayaan kuwa isra'iiliyiinta geeridooda kuwa oo burburinaya milatariga maraykanka ayaana markii horumar ballaaran ay ka sameyn wayan ciidanka israaiiliyiintu waxay diyaaradaha duuliyo la-aanta q robr loo yaqaano usoo diran kuwa oo maalintii labaad dagaalka ka qayb qaadanaya inkastoo aysan duqayn fulineyn haddana waxaay diyaaradaha duuliya la-aanta maraykanku ay qabanayaan la socodka wardoonka iyo signalka taleefanada hogaamiyaasha xamaas ay isticmaalayaan iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka falastiiniyiinta laakiin waxay ilaa iyo iminka qubarada maraykanku ay sheegayaan in xamaas markay taangiyada burburinayso signalka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqoodaba uusan raadaarka uusan qaban karin hawada marinka gaza oo saddex boqol iyo konton kilomitir oo jibaaran ah waxaa ku sugan in ka badan toddoba iyo labaatan dayax gacmeed oo kuwa basaaska milatariga diyaaradaha duuliyala-aanta maraykanka oo israa'eil caawinaya intooduna waxay isku waafaqeen in xitaa xamaas oo aan la arkayn meel ay ka soo baxday ay burburinayso taangiyada qaaliga israel ee markeva taangiga markefe waxauu qiimo ahaan ku fadhiya inta u dhexaysa saddex dhibic shan milyan ilaa toban milyan oo dollarka maraykanka waxaana farsamo ahaan uu la micnan yahay taangiga maraykanku uu ku dhaarto ee abraham m on sida khubarada hubka ka faalloota ay sheegayaan burburka taangiga markefe ee marinka kaza lagu burburinayo oo loo adeegsanayo hub xamaas ay samayso oo ku fadhiya kun ilaa shan boqol oo doolar waxay micno beel ku samaynaysaa qiimaha hubka israel iyo sidoo kale midka maraykanka maadaama ay isku qiima yihiin midka abraham ee maraykankuu ku dhaarto ka ugu cagajugleya wadamada soo koraya si kastaba aate israeil waxaay qiratay in dagaalka looga dilay afariy labaatankii saac ee lasoo dhaafay afar asgari halka guud ahaan bilowgii dagaalka looga dilay toddoba-iyo toban laakiin waxa ay xaqiijinayaan xamaas in ay dileen dooboqolkoob iyo todobaatan halka laba boqol iyo lixdanna ay dhaawaceen sidaynu horey ugu sheegnay barnaamijyadayna au tebinay kuwoo aulayykuwa oo lagu daabulayay diyaaradaha helikobtorka askarta dhaawaca israa'iiliyiinta ayaana ilaa iyo iminka gurmad deg dega helin maadaama dagaalkii ugu qaraaraa u socdo oo gantaaluhu ay sida roobka uga soo dhacayaan marinka ghaza diyaaradaha qumaatiga u kaca helikobtorka ayaana adag in ay khaza madaxa geliyaan inkasta oo kuwa f sigistiinka jooga sara ku duula ay duqaynta wadaan waxaana ay duqeeyeen isbital halkaasoy u adeegsadeen bam qarixiisa uu gaarayay sagaal boqol oo kiilo sida ay falanqayneen saacadihii lasoo dhaafay khubarada hubka kafaaloota ka oo lagu xasuuqay shacab bermageyd ah wasiirka difaaca israeil yu af galante oo dhiggiisa maraykanka iyo sidoo kale midka arrimaha dibadda maraykanka oo dagaalka isagu hor boodaya bariga dhexna ka wada ololaha dagaalka ayaa waxa uu xaqiijiyey in dagaalka xamaas iyo falastiin uu qaadan doono sanado laakiin ugu dambayntii maraykanka israeil ay go-aamiyeen in dhammaan xamaas laga taqhalluso hogaamiyaha ciidanka xamaas yaxya alsinwarna la toogan doono si kastaba aatee milatariga israel wax guul ah weli dagaalka kama aysan gaarin inkastoo ay sheeganayaan in tobanaan kilomiter ay gudaha u galeen marinka gaza haddana waxaa muuqaalada lasoo duubay ay muujinayaan burburka taangiyada ciidanka isra'iiliyiinta sidoo kale gudaha israeil ayaa waxaa ka bilowday kacdoon dadweyne waxaana halkaasi ka socda mudaaharaadyo lagu dalbanayo ra-iisal wasaaraha israel benjamin netanyahu inuu iscasilo maadaama dagaalka uu ku fashilmay qoysaska dadkooda lagu haysta marinka gasa iyo mudaaharaadayaal badan ayaana waxay isku hareereeyeen guriga ra-iisal wasaare netanyahu kuwa oo ka dalbanaya inuu is casilo xaalada ayaa sii adkaanaysa bariga dhexe ayaana holcaya carabta ayaa weli madaxa raaricinaysa maraykanka ayaana dagaalka si toosa u soo galay waxay waraa ku soo kordha waxaynu ku eegi doonaa qodobada dambe